aad baad u mahadsan tahay dr hanat dhammaan jeermaniska iyo lidarska iyo macalimiintaba aad baan u wada salaamayaa mar kale wiig qurux badan ayaan leeyahay dhammaan macalimiinta dhammaan ardayda Israeline academy iyo sidoo kale asxaabta xisadan la socota ama xisadan ay ka faa'iidaysanayso walaalaha soomaaliyeed wiig badan oo ku bixinno xisado sidoo kale bibisna anagoo bixinna ama suuq hore usii falanqeyna horey ayaan usii gudagelayaa waqtigayga oo aan leeyahay oo aada u yar ogiis maanta waxaan bixin doonaa again mar kale lacagtii NCD card oo aan wiiggii hore falanqeynay wax kan aynu falanqeynayno aynu xarxarijima aynu dhigayno waxaynu iska dhigayna ma ah waa wax waxa weeye feedbackeeda iyo wixii aynu hore u sameynay lahaya weeye waa suuqa waynu jeenaa markaynu jeenana waa maxay waynu record garaynaa xisad waa record sababta loo record garaynay waa maxay imbiri waa maxay wixii aynu ka dhignay tuso iyo taabsi maan akademiyada ardayduna ay la wada ogyihiin in akademiyadu waxeeduba ay tuso iyo taabsi yihiin caawana tuso iyo taabsidaas aada igula raaxaysataan almost lacagtani way wiigi hore aynu falanqeyna wax badan kuma darayo jihadii aan u diray wiigi hore ayaan usii dirayaa laakiin wixii ay samaysay iyo qaabkii lacagtan aynu u jaheenay ayaanu ku wada raaxaysan doonaa haduu ilaahay dinta xisad aynu ku jirno waxaan ku laabanayaa qaybtii facebooka backtestna anagoo samayn doonna 4 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo halkaas ayaynu siin doonaa facebook haddii aan soo galo xisadani waa 13 December si aad halkaas ka arkaysaan waa waqtiga waa 9:00 fiidnimo xilligan oo kale markigii waxaynu rajaynaynaa marka lacagtani waxaynu tagaynaa warhan warteyn frameka saynu calaamadsano correctionkan ay haddeertan ku jirta ay ku socoto saynu calaamadsano correctionkan ay haddeertan ay ku jirto ay lacagtaas ku socoto haddaynu warhan warteyn frameka tagno wax cajiib ayaynu aragnaa wax cajiib ayaynu aragnaa warhan warteyn frameka markaynu joogno maasha allah halkaas maasha allah waan isku dhex wadaya maadaama uu analyst-kii halkan yahay almost halkan ayaan trail line ka saartay waxaana ku falanqeeyay lacagtaas waa maxay inay corrections kaga jiri doonto until touchka la soo taaban doono touchka lama tegin mana dhoweyn lacagtaas halkaas ayay joogtay waxaanu saadaalinay ascending-kaas inay iskaga jiri doonto until halkaa kore la gaaro ayaynu saadaalinay aan sii daaya insha allah raaxaysta laabtan usii daaya si waxa inooga soo baxaya wax cajiib ah ayaa inooga soo baxaya waxa halkaas inooga soo baxay in lacagtan ay ku socon doonto waa maxay channelkaas in lacagtaas ay ku socon doonto lacagtaasi almost inay halkaa gaari doonto kadibna waa maxay ay soo laaban doonto three touchka ay dhamaystiran doonto kadibna touchka kor risk entry-ga ay tegi doonto ee halkaasi inoogu soo gabagaboobayo three touchkeenu uga baahneen correction maxaynu ka sugaynay three touch keenu corruption kuga baahnayn halkaas ayuu kusoo gabagabaya kadib lacagtaasi maxaynu ka filanaynaa fursad cajiib oo sel ah oo marka ugu horeysa channelkii hoose uu yahay channelka hoose markuu tagana waa maxaa dhigay risk intriga ka qaataahi aada waxa u promote garanayaa waa beforekii waxaynu ku saadaalnay lacagtani inay faa'iida kusii socon doonto ee halkaa tegi doonto kadib halkaa laga ixtiraami doono halkaa ay kusoo laaban doonto halkaa laga sii ixtiraami doono iyo halkaa tegi doonto anagoo ku bas garaynana cilmiga iyo sidoo kale dhammaan dadka u sheegeen waxa akademiyadan yaalla kadibna aynu fursad sala uga faa'idaysan doono waxay samaysay lacagtan afterteedii aynu aragna marka lacagtan afterteedii iyo trading view-ga waxay samaysay aynu aragna NCD card leenkii aynu samaysanay leenkan ayuu ahaa almost leenkii ay ku jirta leenkan ayuu ahaa lacagtan waxay samaysatay halkaas ay ka kacday halkaa ayay tagtay way soo laabatay again way tagtay halkan ayay dhisanay lagu soo celiyey again meesha aynu dirnay oonu sheegnay tajkaas way tagaysaa inmr ayay tagtay oo weli waxba uga maharsana wax yar ayaa ayay bisishahay isbuucaan oo dhan waa maxay fursadii waxaynu dirnay lacagtan waynu jaheennay jahadii aynu u dirnay sidii aynu ugu dirnay waa maxay ayay u qaadatay jahadii waa sidii aynu ugu dirnay ayay u qaadatay waxayna ka sugaynay fursadii inay bixisana waa maxay hadda ay bixinaysa waxaynu la soconnaa suuqa
in bishaan buu si tartiib iskaga socday holiday bank holidays iyo maqaana christmaskii waxyaalo badan oo suuqa fasaxaya badan ku soo dhow yahay iyo bishatan iyo sanadka cusub hadii new yearkii marka taasaa keenay suuqii inuu dhaqaaq badan uusan sameyn laakiin waxaa farxad ah oo cilmigaaga ka muuqda uu yahay in suuqii shahaada ay u dirni waa maxay halkan imaa tajkan ka tagay tajka uu tagu soo laabtay way kana again wuu tagay halkaas uu aaday uu soo laabtay dana halkan inuu aaday inuu dirnay kadibna marba haduu tahay inoo waafaqay maxaa diiday fursada inaan ka wada faa'iidaysano dhammaantiin inaan ka faa'iidaysano maxaa diidaya waxaan rajaynayaa in si fiican loo fahmay si fiican waxa ay ugu raaxaysateen artistinkii hore haddii aad fahanteen ii sora 999 dhanka facebooka iyo dhanka zoomka labadaba waa wajeedaa ii sora 999 soo taabta analyse kale uma baahnaba analyse kale hore loo sii sameeyey baktistikan ayaaba qofka ugu filnaanayaba baktistikan ayaaba qofka ugu filnaanaya again halkaa ayuu joogta waan structureka ayay inoogu tagtay qaabkeen u jeenaya ku tagtay kadibna waa maxay maxaynu ku sugaynaa fursadaas aad ku cajiibka ah ayaynu ka sugaynaa iswellan academy ee waxyaalaha ugu badan ee juhdigeenu gelina waxaa ka mid ah dhanka macalimiinta inaynu baktistin sameyno wixii aynu maanta dirno inaynu soo feedback ka sameyno ka soo farcelino aad ba umaasantay lacagta fursad ku jira waa sal aad u qurux badan oo macaan baa ku jira oo weliba intaan ka sii durugsan marka aynu qaadanayno waa maxay waa markii ay halkaasi risk entry-ga hadday gaadho halkaasi gaadho trailing-ka soo gaadho waad ka soo qaadan karaa laakiin reviews-kaas ayaynu bogaadinaynaa insha allah ina halka arduu ka qaataan ilaa nine truck ayaaba ka badan ba ardayda ilaa nine truck waa maxay ayaaba aad iyo aad uga badan ba aad baad umaasantihiin intaas ayaan kusoo gabagabeynaya analyse-kayga waxaan ku wareejinayaa doctor hanad maasha allah aad buu u mahadsan yahay macalin injineer yaasir cabos sidaa quruxda badan ee lacagta uu inoogu falanqeeyana waa rajeynaynaa in dhammaanteenba isbuucan aan isha si gaara ugu haysan doono dhammaan ardayda ama walaalahana la socda waxaan ka codsanayaa in buugooda iyo qalimkooda ay ku qortaan lacagaha macalimiinta ee inoo falanqeynayaan aad baad u mahadsantihin mar kale walaalo soomaaliyeed si ay u gaarto aan hal mar u sheergareyno muuqaalkan ama xiisadan si ay uga faa'iidaystaan xiisadan oo ah xiisad isbuucla ah sahay ka qaada somforkis sahaydii isbuucana halkan lagu go'aaminayo aad baad u mahadsantihiin markan waxaan siinayaa macalin barakaawi soo dhowow sheekhuna asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa salaamantiin dhammaantiin soo dhowaada waqtiga iska kooban xiisadeenna ayaan ku socon doonaa waxaynu horyaalla lacagteennii aynu saaxiibka la ahayn silver oo aynu ka tirargaraynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey bilihii ugu dambeeyey lacagtan oo waxa weeyaan before iyo afterteeda caawa aynu si cajiiba usoo bandhigi doono inoo dhaqaaqday dabcan wax aad u cajiiba oo in badan haddaad maqashay suuqan waa laga faa'iidaa faa'iidadiisii oo caawa waxa weeyaan gaaraysa oo aynu hayno ilaa 4,241 bib ayaa lacagtaas inoo dhaqaaqday ilaa 5,000 bib baana ka sugayn markaan sidaa ku leeyahay ma aha inaan isakaa leeyahay waynoo dhaqaaqday ama waan ka faa'iiday inaan isakaa leeyahay maaha waxaynu u tegaynaa okay telegramkan ayaan u tegaynaa oo aynu ku diyaarinay lacagtan updatekeeda oo qoralka activeka ah ee signaliskan aan kusoo diray marka waxaan ka diyaariyey setupkii aan kasoo diray markaas ama aan ka diyaariyey signaliska aan ka qaadanay intaba waxa weeyaan okay inaad aragtaan baan rajeynayaa lacagtaas halkaas marka ay joogtay ayaan signalka qaadanay si life ardayda ugula falanqeeyey ili lacagtaasi waxay tegaysaa halkaas halkaa markay tagto ayay markaas soo daadanaysaa all the way down exactly lacagtii eriyadii aan u diray ayay tagtay markaas halkaas ayaan kasoo qaadanay okay taargadoon wuxuu noo ah halkan uu yaalo laynakan uu yaalo kadibna lacagtaas 5,000 bib caawa waxaan ka haysanaa weliba waa muddo aad u kooban waxaan filaya waa bil iyo maalmo waynu tegi doonaa taariikhda lacagta waxaan ka haysanaa
أفركون يا واحد كهيس سنة يلا بقول يدري بيبس بين عاو كهيس سنة أوكي تاريخنا هو كمان تاريخ واحد نوفمبر صدّن كهدي واحد فبر صدّن كهدي أي تاريخ له هذي ما بفوقين بقى أوكي ما شاء الله هالمرة صغرة دمانتين وحرجنا يا قفل بفائدة إنه جوكتها ما شاء الله صغرة دمانتين إنكم هاتسن سيداس كجمعين نهارين فرصة كلايا جري إنك رات سنني oo ay nuu dib lacagta ugu update garanay tan waa update kadii lacagtan update kadii weeye oo aynu soo diray December code-deedii ayaan waxa soo diray lacagtan update kadii okay oonadi masina ay soo qaadanaysa another in mar walba u diray ayay tageysa lacagtaas mashallah dhamaantii waa maasantiin marka inta badan wifi-ga aan ku tirgareeyo wuxuu ku base gareysan yahay signal dhaadheer kuwa soo soconaya muddo waqti qaadanaya okay hadii aan inta kaga imaado setup-kii aan ka diyaariyay lacagtaas oo aan hortiina ku soo bandhigay waxa ka diyaar ah waxa ka cusub lacagtan waxay inoo tagtay meeshii aan ka dooneynay ayay inoo tagtay BBC aan ka raadinaynaa waa inaan siisay 5000 bib ee lacagta ka dhiganay target-keena 5000 bib أفركوني لا بقول كم يدوقها هاي السنة كن كبيب وينور دمنا إن شاء الله وينور دقة قصة وحنو على مدي إيريا تلني جارس العكس أوكي ما شاء الله أوكي إن العكس تاني مركا هل كلفتي هذا الانتري باك بسيل حسدي هنا لايف كابين كوكاان دونا انتري بالان كبسل كومبي با او هيدا نيو هيدا لجيمينايو الى ارياتنا لجارايو انتري مكالان كبسل ان شاء الله يدا نمر لور تيم فريم كلا توصيف عم بيوم موقعنا يسالا كان نسينا دي العاك مجرتو ونسينا كلير مرك لور تيم فريم كلا توصيف تيم كلا سكعرير يا حسدي هنا لايف كابين سيفي عن وقع دا ديك دونا ان شاء الله وقنا فايسان دونا ديا دوني سيانا لفايد ان شاء الله وكسود وينينا اوكي عاك تاس مركا مرحب دي اي inoo dhameeyso structure-kaas mar hadda inoo dhameeyso waxay daan doontaa ku dhawaad 8000 oo bib ayay daadanaysa lacagtaas waxay daadanaysa 8000 oo bib hadho waxa weeyaan laga qarsadayaa laga maqal si life ayad lacagtan hadii baan kula wadaagay 8000 oo bib ayay daadanaysa waxa weeyaan key 0.01 ku galay ka qadimaayo 8500 buu kala dhaqaajinayo mashaallah steady support ayuu kala dhaqaajinay wax dhameystiray lacagtaasi structure kan halka saddex qaqab ay ka dhameysay saddex ka soo gashay saddex qaqab halka ka sameysay another flat bi qaadatay haddii saddex qaqab ay dhameystirtay oo waxa way isku noqonaysa w x iyo y iyo saddex qaqab ay soo qaadanaysa oo ah 8000 bib 8000 bib waxa way hadii aad doonaysid live inaad la faa'iideysid insha Allah soo haadir xisadaha live ka ma san tahay inta ka gato lacagtan waxa jirtay oo kale US oil lacagtan waxa jirtay USD oil iyadana sagxadan ayaan lacagta ka soo raanay sagxadaas ayaan lacagta ka soo bay gareen ilaa areas lacagtaas way la socon okay fursadaha yar hadana ku jiray way ka faa'iideysanay mid walba markii ay correction nasiinayso ama buy way u sii qadanay salkooda way ka faa'iideysanay ma sha Allah waqtiga iska gaaban dabcan qofkii ay dhaaftay videogu waa duumaya oo ku cishan doona videogu waa duumaya insha Allah YouTube keenna ayuu tagi doona hadhow ku cishan doona lacagtan oil halkaas area tan markii imareysan waxaan u calaamadiyay kalarkan u calaamadiyay hisadii hor dhan hadii la socotay in badawad ku aragtay screen-kayga markaan oil falanqeynayo iyadoo calaamad san halkaas waliba muddo badan ma dhahay labada asbuuc ka badan ayaa calaamad tan oo leed exactly waxa soo socoto soo mareysa toba meeshii ay cagta soo saartay waxaan ka doonaynaa lacagtaasi qoraalka maalinta aan soo qorayna waxaan filayaa ku dhawaad 3 asbuuc baa ka soo wareegtay maanta qoraalka soo qoray sababkeedu waa hayaayadana time base qaadanaysa waqtiga iska ciriiriya okay xisadaha live-ka iyadoo ku soo bandhigi doona marka waxaan ka doonaa lacagtaas in ay daadato
kuna shanta boqolano calaamadi inay daato insha Allah halkan ayna ka siiso new law cusub halkan ka siisay new law cusub halkan ka siiso ayeen ka doonayna fursadaha soo weyn marka ayuu suuqo bixinaya qofkii isku adkay dabcan way ku adkaanaysa okay wax ku soo xatimaya eurocad eurocad baan ku soo xatimaya Eurocard lacagtan in badan xogtiida waad ka dhareysan tiin fiidiyowyo aan ka duubay oo waxa yaana website-keena aan ku falanqeynayo lacagtan xogtiida markaa ka dhareysan tiin lacagtani 3 daqiiqo bay soo sameysay sorry screen-ka idin soo yareeyo lacagtani wax soo sameysay 3 daqiiqo bay halkan ka soo sameysay wala 3 daqiiqo kale saddex kale ay ku dartay anada saddex kale ay ku dartay waa wave-ki koowaad ki labaad ki saddexaad halkan aha iyo ki afraad halkan lagu tagay anada waxaan doonaa lacagtaasi inay trail line-kan soo taabato ki shanada sidaas aan lagu dhameystiro diagonal diagonal sida lagu dhameystiro indian diagonal sida lagu dhameystiro kadib lacagtaasi si xawli ay u dhaqaaqdo oo u kacday marka weekend lacagtan fursad ay ka doonin waxa weeye fursad sal ah in lacagtaas u soo daato oo new law cusub ay sameeyso kadibna divergence ay no helo markaasna lacagtaas ay no buy gareyno nasiina tan ay sida ku dhameystirto lacagtaas ay ku jirtay muddo dheer ama santiin waxaan ku soo koobayaa intaas saddex lacagood aan ku soo koobay waxaan rajaynayaa qoratin qofka ay analysis lacagaha si fiican u dhaaftay dabcan la qabsan way si fiican u dhaaftay ama ku wareeray waxaan ku saadaalinayo isadu way doomaysaa cilmiganna waxaad ka soo doonanaysaa Easy Whaling Academy aad baan isoo noo dhammaantiin maasantiin Dr. Halad back to you maasha Allah aad buu mahadsan yahay macalin Barakaawi waxaan rajaynaynaa saddexda lacagood ee macalinka inoo falanqeeyay in sida ay tahay isbuucan aan ula socon doono ishana si dhow aan ugu haysan doono haddii aad la socotid macalin Barakaawi ee falanqeynta lacagaha chatka waxaad ku soo qortaa lambarka 99 haddii Facebook live-ka aad nagala socoto sidoo kale dhanka commentiga 99 ku soo qor. Maasha Allah. Arday badan oo fagaxa ayaa soo bilaabay maasha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waan rajaynayaa xiisadaha inaad la socon doontaan. Sidoo kalena xiisadaha live-ka ee macalinka ayuu lacagtan ku bixin doonaa. Wixii fursad oo ka yimaada iyo update-koodaba. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Markan waxaan soo dhaweynayaa Engineer Cabdiraxmaan Yare. Engineer, soo dhow. Mundu waa dhigtoor Allah ku barakeeyo sidoo kale aad baan u salaamayaa ardayda dhammaan iskuulka codkayga hadii si fiican loo maqlay insha Allah lambar 44 soo qoseen oo ugu socon insha Allah way ma sha Allah si fiican loo maqlay marka koowaad horta Ilaahay mahad leh subhanahu wa ta'ala Ilaahay baa kaliye mahad leh marka labaad insha Allah lacagtan aynu falanqeynay waa euro jpy hore aynu falanqeynay lacagtan haynu nuri waqti badan kulumimeen waqti badan kulumimeen halkan ay tagi kartaa way search gareen kartaa waasan saay ka qaasan forex week hore inuu qaadan marka wax waqti badan kulumiyo maaha waxaan nuriin halkaas ay gaari doontaa inshaal exactly maxaa arksa barti aynu cayinay inay gaadhideedna week ay ku toosamayso ay soo laabato marka maxaynu nuri waxaanu habka ay ku tagto ayuu uga qoos qaadan hadii ay hab ascending ku tagto maxaynu nuri hab ascending hadii ay ku tagto time frames keerna ka joogto maxay noqon doontaa sell bay nuri haddii kale correction-keeda ku tagtana waxay ahaanaysaa buy bay nuri waa imiga maxay ku tagtay correction-keeda correction-keeda ma ka imiga update bay maanaya mar walood anagu market structure baan ku tiri karnaa badi easy way leen macallimiintu maxay ku tiri garayaan commentiga insha Allah waa dhawneegi doona maxay ku tiri garayaan waxay ku tiri garayaan market structure haddii aad ku tiri garayaan sana maxaa loo baahan yahay in aad maxay ahaato mar walba inaad update aad marka soo si fiican ila ma fahmin marka maadaama update aanaso wax kanaynaad update gareysa ayaa loo baahan imiga qaabkan waynu ku qaldanahay waynu ku qaldan marka qaabkaasa la doonayo inaynu u saxno waxina maadaama mar walba aynu nahay dad market structure ku tirir gareynay marka qaabkaas ayaa qurux badan dadna maxay wadataa correction bay wadataa correction keda ha dhameysato correction keda halkan maxaad arksaan in lagu sii socday maxay rafasho rafashay ku sii socday baa dadna waa taas oo dhacday halka aad timaado
dadna si nadiif ah kor hubood insha Allah oo halkaas ay noo balan martaas ayaa inoo bal horan oo nusii sheegay weekii horan sheegay deen daily iyo weekly kusoo noqono xadarkaan in halka ay noo balanta oo in balance fikaad yaa labarto ay same structure ay imhayin same structure correctionadu dhowr bay kala baxaan saddex bay kala baxaan inta ardaydu way faahfaahsantay correction madaxa lagu wareegay oo ah impulsive taqa correction roosaas oo inta madaxa aan soo dhaafin then continuation oo inta ay ramay madaxa lagu wareegay iyo correction kale oo ah ilaa dhexbartamaan la imanay marka fabanaajiga saarto ilaa 61 ka ilaa 50 ku imanay oo ah correction saas iska large correction then aba iyo maxay yimid close house oo qalqalco oo madaxiisu hoos idaa u yahay fahamsan marka kan imiga waa kii calaamada madaxa lagu wareegay waa kan aad baan u jecel badan waxaa imiga saddexda correction kee baa inoo sameysmay kaas aynoo sameysmay kaas aynu ku dhaqman marka lacagtan baygaas aynu sii haysan doonaa baygaas aynu sii haysan doonaa way lacag kalena waa inoogu dari doonaa insha Allah caawa maadaama aynu waqtiga seef karaynayno oo niro bawshiin doona maxaynu ku dari doonaa AUD/USD AUD USD lacagaan in badan yar daba socda lacagtan dayliga dad ka soo bilowdaan waxaad arkaysaa lacag meel u cayiman tahay inay tahay lacag maxay tahay meel u cayiman oo xagee u cayiman weekly ka hadii aad tagtaan si nadiif ah maxaad arkaysaan ardayda horan ugu falanqeeyay lacagtan lacagtan maxaan idhi lacagta maalinka structure ka timaado un bayn wada hadalnaa baan ku dhaartay inta kale structure kaasi kusoo wajahanta structure kaasi ay kusoo wajahanta maxay kusoo socotaa baybi kusoo socotaa marka maalinka halka timaado aynu wada hadli doonaa oo qaabkiinu wada hadli doonaa qaabkay ku timaado hadii ay qaab ascendina ku timaado barta maxaynu ri waxaynu marka ugu qos qaadan doonaa chancel hadii kale impulsive ku tagtana correction ka umbay iska yarisu deenna maxaynu ka faa'iideysan continuation maxaynu ka faa'iideysan baan idinku ri continuation waayahay marka aymiga dhayligan imani dhayliga maxaan arkayaa in ay expanding ku jirtay expanding ka leftiisa ardaydu ka faa'iideysteen ardaydu badi way ka faa'iideysteen inta aan ka faa'iideysan ma sheegina marka aymiga maxaa lacagtan impulsive dhaqaaqday deenna maxay soo dhacdaa dana impulsive kale correction marka correction bay ku jirtaa ay correction keeda ha dhameysto warka maxaan idin ku correction bay ku jirtaa ay correction keeda ha dhameysto deenna jeedada guud waa buy waxa kana ku dooxina jeedada guud un baa la qaataa waa buy jeedada guud waa maxay baan idin ku waa buy laakiin correction kana ka horreeyay inay dhameysto hadii aad hakinaash ka dhigato waxaad arkaysaa in waxa kan qurux badan yahay oo inta taa kaliya hadii aad soo jarato intaas kaliya hadii aad soo jarato ay maxaad aragso in halka ay imaanayso lacagtan inay maxay imaanayso halka ay imaanayso halka markay timaado deenna maxay ay buy ku tagay weliba halka qaabka ku timaado aynu uga qaadan doono meesha marka lacagtan selka yar u haysta deenna buyga soo socda ka faa'iideysta insha Allah halka kale nine true ka iska ilaaliya nine true marka guudan waa maxay lacagtan iduna waa sel insha Allah sel bayna ku filana waxaanu ka filanna sel bayna ku filana hadii aan halkan ka dhigano qaab nadiif ah way 3 touch key si qurux badan bay noogu dhameysatay 3 touch key maxaad arkaysaa 1 iyo 2 iyo 3 in si fiican u dhameysatay deenna ay soo dhigto inta insha Allah oo halkan kale maxay halka waxa laga yaabaa inay abka si aado inay abka aado marka hadii ay soo dhacdo oo ay correction barta ku qasho maxaad sugaysaa wa continuation marka mar walba maxaad qaadataan reducing tree ka qaata mar walba maxaan idin kula talinayaa inaad qaadataan reducing tree iyo risking tree waxyiin sharaxadiga ma baahna ardaydu inta way fahansan way inaahasan ku soo afmeeri doonaa insha Allah tutorkaan dib ugu celin doonaa tutorana back to you insha Allah alnaade barakee ma sha Allah aad buu mahadsanahay macallin engineer Cabdiraxmaan Yare sida quruxda badan ee lacagaha uu noogu filanqeeyay waan rajaynaynaa isbuucan inaan isha ku hayn doono si dhowna ula socon doono hadii aad gadaal nooga soo biirtay xisadan waa sahay ka qaadasum forex akademiyada easy way line academy ayaan ku soo bandhigaysa macallimiinteeda iyo qaar ka mid ah ardayda
aa waxa inoo marti ah laba arday oo lagu magacaabo Khalid Boqore iyo sidoo kale Aisha Abdullahi oo aan aad uga hambalyeynayo maasha Allah walaalaha dhanka Facebook live kana la socda iyo leaderrada caawinaya iyaguna aad bay u mahadsan yihiin marka waxaan siinayaa macallin Maxamed Cabdi Qadir macallin musoodo Dr. Hanad aad baa mahadsan tahay waana dhowahay waxaan salaamayaa Germaniska macallimiinta iyo ardayda Sanford Ismail Kusti ee joogan iyo walaalaha Soomaaliyeed ee sida tooska ama YouTube-ka Zoom-kan nooga daawanaya asalaamu calaykum haddaad maqleysaan oo shaashadda aad aragtaan waan idin soo qoraa qaybta chat-ka waan idin soo qoraa Okay. Runnu haqadan. Hello. Zoom me. Okay, so if I'm by Maclaad and Massantine, comment in our QA. Okay, see that I didn't know I had, but has lay in before you after cut and acting you will be JBY and we go right and be here. Inshallah, yeah, I am a hound of him do like a go. I walk together, we have a cafe, send on not do like a go. YouTube can add the antagno as a software. antan halkaas inta badan ama qolada soo dhigno waxa halkan ku arkaynaa lacagtan wiig hore aan ku sharaxay oo marka xarba ina wax yar aad ila daawataan lacagtan de ilaahay ka dhigo aan ku qadada digi doona xisadeena left ee Manchester markay halkaas dib u aado ay soo noqoto marka qab corruption aan inta ku dugto hadana liberty Okay, lacagtan tilmaanta saada ka arkaysaan waxaan u qaabeeyay laba qaabood aan u qaabeeyay daily time frame kan ka taagnaa waxaan halkan ka soo qaadanay waxa la yiraahdo double top ayaan halkan ka soo qaadanay mini ah daily markaan joogno qaab corruption ayaan lugtas lagu tagay kadib la halkaas si life ayaan u qaadanay xisada life kan soo galno ninth rule kan ka qaadanay aan target kan ka gaarnay aya lacagtan waxaan sugeynay in inta rule kaas laga xiliyo ama ay soo dhaafto marka wiig hore laba wiig baan ku sharaxay wiig koowaad wuxuu ahaa laba wado wadada koowaad waxa ahayd 4 hour time frame aan tan arkayna wadada koowaad waxa ahayd inaan maragtay marka halkan timaado intay corruption halka ka gasho ay soo dhaqaaqdo listii gulmishirment ay soo dhaqaaqdo halka ay timaado ay sidaan ku timaado in pattern ku sameeyso halka soo tagto way weegas hadii ay sameysan weedana halkaas ninth rule ka laga celiyo double pattern inuu noqoto halkaas kadibna la celiyo ilaa halka ay tagto sida hadda fiidiyowga ka arkayseenba aan tilmaamay ilaa halka ay tagto kadibna la soo celiyo sidii ay sameysay halkii ay tagtay waxaan dhaqaaqday waliba habeenkii isniinta isniinta habeenkan sharax aad ka bixinayay isla habeenkaas markuu suuqa furmay waxay booday gap almost 100 iyo 20 meelaha bib ay booday 100 iyo 20 bib ay lacagtaas gap sameysay sida halka ka arkaysaanba gap halka ka sameysay kadib corruption ku dhaqaaqday maalinkaas weyna sii dhaqaaqday corruption bay halka ka sii gashay way sii dhaqaaqday almost gap kaas waxa xisaabsanaysa impulsive xisaabsanaysa corruption continuation okay impulsive ka kale maalmi haddii dambeeyay kuna silay bayaan u qaadanay target ka halkaas ayuu noo aha waana ka qaadanay target ka gaartay ay halkaas soo timaaday marka target ka tagtay ay halkaas soo timaaday silay bayaan u qaadanay hadirtan lacagta halkaas ay marisa marka gudnaha lacagta markaan isla eegno wiiga hore masha Allah waxa dhaqaaqday bibs aad u tir badan aan ka bilowno halkan ilaa halkaas waxa dhaqaaqday 300 iyo 300 bib ayadoo waliba suuq oo low momentum yahay madama bisha lagu jiray tahay bil maareeyay sanadku daba yaqay yahay gabagabey yahay suuq momentum badan san ku jirin lacagta bibs badan ay san dhaqaaqayn hadana almost 300 oo bib 300 soo dhan bib ay dhaqaaqday
iyo waliba halka marka laga soo eegana ay dhaqaaqday 420 bid soo dhaqaaqday halkan marka waxaad arkaysaa lacagtan in high volatility time momentum kadoon aad u fiican yahay insha Allah weega marka xageeb ay aadaysa weega hore jihada u dirnay aaday ma sha Allah dheeligan dib ugu noqdo marka weega saan uga faa'iideysano oo weega u dambeeyay suuqa saar rajaynayo wixii ka dambeeyay Christmas Happy New Year ayaa la gali doonaa bal insha Allah isla aragna di momentum fiican yeelato maadaama lacagta hadda halka ay joogto targetka lacagtan waa halka kore okay targetka lacagtan waa halka kore halkaas kore tigi doonta halkaas ay tigi doonta double top kore kasoo samaysan doona kan wuxuu noqon doonaa correction ayay halka ku tigi doonta kadib qab correction ama ku tagto ayaa sell lacagta soo raacana inta ka horeysa waxay la tahay in aan insha Allah corrosionna meena ka sugno kadib marka kadib aan si raacno way hada hoos ugu soo aado iyo muuqato 4 hour ka marka arag aan tagna ayaan arki doona 4 hour ka marka aan tagna ayaan arki doona insha Allah xarkana halkan halka waxaan arkayna in ku jirto qab corrosion in ku jirto ayaan arkayna okay impulse ba kacay just corrosion ha gashin impulse ba kacay corrosion kale halka ka jirta way si dhaqaaqsan meelahaas ay correction kale ka gelisaa sidaas ayay wixii ku noqon doonta si ay targetka kore ay u gaarto qaab ascending general ah and then markaas ay lacagtani soo dhici doonta okay markaas ay lacagtani soo dhici doonta still wixii ku socon doonta bay sale-ka aan ka rabno markaas ayuu soo dhaqaaqi doonaa marka impulsive correction another impulsive oo karo kala ay goal measurement ah ayay lacagta dhaqaaqaysa targetka kore ayay soo taaban doonta oo double top ka ah ilaa 440 dhibic sagashan sagal boqol iyo labo ay dhaqaaqi doontaan markaas ayay lacagtaas soo noqon doontaa okay zone kaas ayay tagi doontaa insha Allah dhinacan kale hadda ka fiirino lacagtu waxay ku socotaa structure okay halka waxaan arkayna inay ahayd higher lower hadana higher ayay halka ahayd ana higher lower hadartan candle buy inay bilaabanay halkaas ka arkay waliba candle doji ah soo reversal ka sameeyna aya 4 hour time frame ku aragna and then wuxuu si dhaqaaqay salaactas okay sidaas ayaan rajaynayna weegan inay waliba ku socoto ay si dhaqaaqdo pips gaaraya ila slow boqol iyo soddon bip oo kale inay lacagta buy ku si socoto insha Allah arki doona 1 hour kadib aan si tagnaa same structure almost impulsive candle mid lamida ayaa insha Allah dhaqaaqi doona impulsive candle mid lamida ayaa dhaqaaqi doona sidaas ayuu ku noqonaya intaan wax la yiraahdo flag or large then wasi dhaqaaqi doonta duula ka dhigo marka insha Allah weegan lacagtaas fursad baa ay ka raadin doona isha ku haya hadii ay wajiga kala sameysato meelaha large crush ka sameysato dhaqaaq fiican sameeyo wada suuq momentum fiican yeelan waayana xisadaha leefka ayaan ku arki doona insha Allah xisadaha leefka ayaa ku arki doona dilaah ka dhigo waqtiga yar awgiis insha Allah Dr. Hamad rabo inuu celi hadii aad ila socoteen oo si fiican fahanteen territory soo qor territory good si fiican baa la ii maqlay Dr. Hamad back to you aad buu mahadsan yahay macallin maxamed abdu qadir sidoo kale ardayda iyo asxaabtana la socotana 33 ayay chatka ku soo qorayaan si hagaagsan bay kula socdeen masha Allah lacagta GBP JPY inaan meel gaar ah ku qornay si dhawna ula socon doona lacagaha macallimiinta ay ino falanqeynayaan ayaa rajaynaya aad baad u mahadsan tihiin hadii aad dib nooga soo biirtay halkan waa akademiyada Easy Way Line Academy oo caawa ku soo bandhigaysa fursadaha suuqa ee isbuucaan la filayo iyo lacagaha dhaqaaqi doona. Markan waxaan siinayaa macallin engineer Faisal Cali Cabdullaahi. Engineer Faisal, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya ardayda iyo leaderska fanalka Saaramba. Haddii codkayga soo aan maqashaan screen-kaygana aragtaan 11 soo qor insha Allah 11 ma sha Allah si waan baa lay maqlaa lacagta aan rabo inaan eego waa lacagta ilaada GBP USD
inkastoo suuqu iska galay xilliyadii habeenimada ee sanadka cusub. Marka lacagtan eegi doona waa TBBUSD, hadii marka aan weekly-ga ka soo bilaabo sida caadiga ah weekly-ga waxaanu ku arkaynaa lacagtani inay ku jirto downtrend ay ku jirtay. Markaynu weekly-ga eegno waxaanu arkaynaa lacagtu inay ku jirtay wax la yidhaahdo downtrend. Downtrend-kaas aynu arkayno waxay lacagtu markaas soo samaynaysay wax la yidhaahdo halkaas sare bay ka samaynaysay, halkanna waxay ka samaynaysay wax la yidhaahdo correction. Haddaynu dib u raacno suuqu wuxuu sameeyey impulsive kale soo dhaqaaqayay, marka correction kale oo W-A ka samaysmay. Marka lacagtii hadda sida aynu aragno waxaynu aragnaa inay area-dan taagan tahay lacagtii. Marka lacagtan waxaynu ka fili doono iyo meesha ay u socoto aynu usii daadogno marka time frame-yada yaryar. Marka halkan waxaynu ku aragnaa correction-kii inuu socdo oo uusan weli gaadhin trade line-keedii. Marka waxaanu filaynaa markaynu sii tagno lower time frames-ka hoose lacagtan buy inaynu kasii sugi doono ilaa ay gaari doonto trade line-keena sare ama halkaas sare ay kasoo samaysan doonto wax yidhaahdo anada dhaba top kale oo ay saab kusoo daadan doonto. Marka aynu nimaado wax yidhaahdo dailyga waxaanu arki doonaa correction-kii oo socda ayaynu dailyga aragnaa halkan kasoo dhaqaaqay oo double bottom-ka hoose. Marka steel button buu taagan yahay oo iyaduna ah soon adag oo reversal soon ah oo lacagtii laga celiyey oo area dhan laga celiyey bay lacagtu jabsatay areas marka haddir taagantah. Marka correction-kii baa weli socda markaynu joogno waxaa 4 hour-ka dailyga waa leeyahay 4 hour-ka isaguna sidiisii leegbuna tusayaa in soonkeenii adkaa la jabsaday. Marka steel lacagta weli waxaanu ku sugaynaa jihada confirmation-ku ina tusay waxa weeye jihadii buy-ga ahay waxaa la tabsaday soon keeniyaadka contest baa lagu sameeyey candle buy baa suuqu isagoo socda ayuu ku xidhmay. Marka aynu nimaadno isku soo duudubo 1 hour-ka iyo lacagta waxaanu ka filan karno iyo meelaha aynu ka sugayno aynu isleegno lacagtu waxay hadda ku socotaa wax la yidhaahdo channel-kan uptrend-ka ah ayaa lacagtani ku soconaysaa way aynu kaa ku samaysano. Marka lacagta marka aynu eegno halkan ayay kasoo dhaqaaqday correction-keedina waa kan trade line-keedina way timid. Marka inay timaado halkaas sare oo buy ah baynu ku sugaynaa laba marka waxba waynu ku sugaynaa buy dhow iyo buy fog labadaba waynu ku sugi doonaa insha allah. Halkan qofkii beritoola ka gala inkastoo suuquutan momentum badan lahayn oo iska low yahay ilaa iyo halkaas 100 bib ayaa ku jirta qofkii isagu ka faa'iidaysanaya ilaa iyo bartan 100 bib baa ku jirta. Marka already lacagta jihada aynu ka sugayno waa buy, jihada guud aynu lacagta ka sugayno waa buy. Marka koowaad aqdo oo ay tagto bartaas ayaa dhici karta. Marka halkaas bottom baa kasoo bixi doona la yiraahdo double top. Marka inuu xoogaa soo dhaco haddana waa wax kale oo macquula, inuu markaa sii dhaafo oo ilaa iyo halkaas sare tagana iyaduna waa macquul. Marka meesha aynu ku sugayno in lacagta naga soo celiyo waa halkaas trade line keenu inoogu beegan yahay oo u jirta qiyaastii meesha suuqu hadda marayo 300 bib wax ku dhow. Marka lacagta TBBUSD jihada aynu ka filayno waa jiha ah uptrend, correction kanna marka uu ka dhammaado ayaynu geli karnaa. Correction-kan hadda uu ku jiro marka uu dhammaado ayaynu suuqa geli karnaa. Flag button-kan markuu dhammaado la geli karaa, flag button-kan socda markuu dhammaado ayaa suuqan loo geli karaa waxa yidhaahda buy ee la jabsado retest lagu sameeyo. Markaas ayaynu u geli doonaa insha allahu tacaala jihada buy-da ah, markaas baynu suuqan u geli doonaa. Marka lacagta TBBUSD jihada aynu ka filayno iyo qaabka aynu u falanqeynay haddii aad fahanteen tuutu inshaallah ay soo qora
طيب ما شاء الله سوى عم با دمان أنا شوف هالناي أرضي ده عاد بعد ما سنتي لعكتها شيء بي إتش دي أيام بيجي عوا دكتور هاد لوري عاد بعد ما سنتي مع الإنجنيير فيصل علي عبد الله أنا كاتشاتك إيو فيسبوك وتويتر أيها صوت ما شاء الله أرضي ده إيو ولا لها بعد بي وما تسين لعكتها معلمك إنه فلنقية لعكتها دمان معلمين تإنه فلنقية إنه حرجيني يا in book note keenay aan ku qornay isbuucaan ilgaara aan ku hayn doono aad baad u mahadsantiin markan waxaan seenayaa ila soo dhaweeyaan mid kamida ardayda Easy Way Line Academy waa ardayga lagu magacaabo Khalid boqore hal mar aan u hambalyeyno Khalid hambalyo ma sha Allah loo soo qoro Facebook iyo sidoo kale Zoom kama aan arko Khalid in aad u soo dhaweeyay ma sha Allah iyo hambalyaan la isugu daro Khalid Boqore wuxuu ka tirsan yahay Easy Way Line Academy waa ardayda ku jirta level 5 arxad gaar ah ay noqotay ardaydeena oo caawa macallimiintooda kala qayb qaadanaya xisadan falanqaynta ah horteena nagu soo bandhigay lacagaha ay falanqaynayaan ma sha Allah asxaab badan baa u soo qortay Khalid soo dhaw anigaana sidoo kale Khalid ayaan soo dhaweynayaa soo dhaw Khalid السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدبان دينشير من سيريو أرتدى شرفت لبع. بقعي وخالد بقرة وحنا نحكم إذا هاي أرتدى. هذا كجيرت الله في الفايف. وحنا عوا كغيب ليا. لنا معلمين تكلا قيب قرا. خلنا صحيح قدر حزمي بيت هاي. أرتدهان runtii waxa halka ka aragtaa naban la yaarday dadaalkii macallimiinta ay bixinayeen anorta adkayda dadka fiican loo arko in wan wan isoo qora NCDGBY markuu suuq sameeyo halkaas waxaanu ka aragnaa inuu suuq ino sameeyay equal low ayaynu aragnaa mosliga halkaas ii low baad ku haysaa halkana lowgi labaad waxa la haysataa equal low balaas maxaa lagu yimiday ascending baad descending baad haysataa halkaana so descending ma haysataa ardayo aan arko waxa lagu yimiday descending baa lagu yimiday marka waxaanu naqaanay hadii aad haysato equal low plus descending equal ascending jihada suugaysa wuxuu noqonayaa buy marka jihadeena guud ee lacagta aan ku sugeynaa waa jiho buy ah runtii aan ku sii socono adoo weekly gunay taa weena tusaya weekly marka aan joognana adoo intaa wana arkayna laakiin halka intaana dafin monthly waxaan ku tusaya ardayo bal halkaas inaad structure kaasi aan halkaan ku tusay maxaan ku keenay inuu buy suuqaasi aad i doono halkan waxaad ku haddataa mid lamid ah kaasi horo kale halkan waxaad ku haysataa aan kan iska tuuro taynu bal bas baktasin ku sii dheera halka waxay haystaan in maxaa lagu tagay equal low qaab ascend lagu ma tagay qaab ascending ascend kullin u jaraa equal low dadan halka haysanaa caaw maan hadaan kaas wayno tan kaas waa jarna kaas
labadaasi waxba kuma kala duwana sidaynu aragno waa structure kan suuq ino sameeyay markii hore waad aragtaa suuq ugu tagi waa lagu soo daadiyay kana maxaa u diiday ee uu ku yimiday suuq dhisnay mu ku yimiday in suuqaasi kor loo kaxay maxaa u diiday maxaa ugu diiday in suuqaasi baa yaa di toro arruti waxaan aragnaa halkaa in confirmation had suuqaasi inuu and buy and inagu sii socon doono markaas ee weekligana inta uu ina tusaya aan sii daadigo aska saar waxaan weeklingana hadaan soo dhaweeyo intaas uun bay natusaya halkaas inuu isandhiki laakiin dayliga sii tegi doona waa weekliga badanaa jeeda guud weyn ogaanay suuqa jeeda guud weyn ogaanay markaas suuqa halkaa tajkii kuwaad inoo sameeyey halkaa aynu hayn waa tajkii labaad oo ka markuu halkaa ahaa inverse correction buu galay waxaan arkaynaa in tajkii labaad tajkii hoose ee corruptionka uu kaga soo baxay inbaasif xoogan markaa halkaa uu corruptionka galay baan aragnaa inuu halkaa suuqu corruption ka galay markaa corruptionka bal aynu way waxyaabaha corruptionka aynu bal dul istaagnaa isagana waxaad arkaysaa halkaa inuu suuqu structure qurux badan ku jiro corruption qaacido guud oo aynu naqaana baa jira kaarde ahaan maxaa la dhahdaa impulsive corruption continuation suuq markaa waxaanu aragnaa inuu corruptionkii uu ka baxay dailiga uu continuation bilaabay continuationka uu bilaabayna waa maxay waa qaab muxuu ku bilaabay qaab ascending oo kale ah markaa waxaanu four hourkiinu sii tegi doonaa four hourka markaan tagno halkaa waxaan arkaynaa structure qurux badan adayo maxaan aragnaa ascending qurux badan ayaynu aragnaa four hourka markaynu joogno soo yareyreysto waxaanu aragnaa inuu halkaa challenge qurux badan oo maxaa la dhahdaa inooga bilaabmay ascending markaas waxaanu aragnaa suuq halkaa tajkii kuwaad buu inaga siiyey tajkii kuwaad buu halkaa inaga siiyey halkaana wuxuu inaga siiyey tajkii labaad halkan wuxuu inaga siiyey halkan hoostana aynu cala eegno waxaynu haysanaa tajkii kuwaad iyo tajkii labaad maxaa jalankaa ka dhiman waxaa ka dhiman hal taj hoose oo aynu dul istaagi doono isna siduu samaysmayo iyo iyo tajkii saddexaad marka halkan waxaynu aragnaa structure cajiiba in tajkaagii hoose halkan aynu haddaynu backtestingkiisa horta suuqa waxaynu kula dhaqmaynaa oo wixii isagu inoo sameeyey hadba halkaa waxaanu arkaynaa in qaab corruption yar lagu yimiday tajkii hoose markaas uuqii la celiy markaas qaabku halkaa ku yimid haddaa tayfremyada hoose aad sii eegto waxaynu naqaanaa haddii tajkaaga asindi lagu tago inuu suuqaasi sal yahay lasoo karbaashay laayo tajkii hoose ayaynu aragnaa aan kasii socdo isagoo waqtiguna haya halkaa waxaynu aragnaa in tajkaasi lagu yimiday disandi yar ama waxaa la dhahaa corruption yaroo qurux badan uu ku yimiday suuq rafasho uu tajkii soo taabtay waxaad arkaysaa in imbalsif xoogan halkaas aanu ku celin suuq kor loogu qaadin laakiin uu yar yahay markaa waxaynu arkaynaa halkaa inuu soo socdo suuqaasi oo halkaa inuuga sameynayo corruption yar haddaynu time frameyada hoose wada arki doontaa time frameska hoose wuxuu inoo noqonayaa structure runtii aad u qurux badan oo jalan yar ayuu inoo noqon doonaa markaas halkaas waxaynu ka rajaynaynaa inuu tajkaasi inoo soo buuxiyo isagoo corruptionka yar three tajkiisi u dhammaystirmi doono intuu qalinka soo qaato intuu halkaa inoo yimaado oo uu tajkii saddexaad halkaa inaga siiyo uu suuqaasi markaa bay aadi doono uu tajkaa saddexaad inagoo kula dhaqmayna haddana hadhigtoole war halkaa sare muxuu ku tegey haddii uu ku tago maxaa la idhahdaa haddii uu ku tago impulsive xoogan hadduu halkan impulsive kaga kaco oo uu kor u baxo uu halkaasi corruption ku dulgalo waxaanu naqaanay corruption impulsive corruption continuation ayaynu sugaynaa maadaama jihadii guude maxaa la idhahdaa suuqa uu kusii socdo aynu rajaynayna markaynu mothliga joogno ilaa lacag laba kun oo biba uu kor ubay maxaa suuqaasi ku socon doono lacagta uu sii wadayo maxaa la idhahdaa continuationkiisa ama baydiisa kusii soconayo halkan waxaan aragnaa marku lacag kudhow boqol iyo konton bil inuu kor baxay marka hadduu ku tago impulsive
correction inversion oo inuu soo raaci doona marka isagu hadlo wuxuu inoo sameeyo suuqo ma kula dhaqmayna marka jeeda guud sugeynaana waa buy and we can lactase ku socon doonta marka isalka ay soo dhameystirato isagu wax yar uga dhigin marka jeeda guud jeeda buyga hadii aanu ku yiban wax fundamental ama news iyo waxaasi maadaama lagu jiro sanadka cusub oo soo bilaabayo oo christmas ka gelayaan runtii inta aan ka baxaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله يحمل يأن وصقرنا خالد بقرة وكترسن أرديدا level 5 مراها easy way لين academy أي هلك إنه جم مغلا. ما شاء الله أرديدا دمانتد أدبان وجمه علينا. سيدوك الأول لها هودا نجلس على يجون أدبان وجمه علينا أي سدا كسو خيب كلي. ay sadan waa sahay ka qaado some forex waxa lagu falanqeynayaa suuqa oo asaas socda ee caawa inoo bilaaban doono iyo lacagaha sida dhaw aan ula socon doono Khalid Boqore arday ka tirsan Easy Way Line Academy level 5 ah Masha Allah si qurux badan lacagta ay noogu falanqeyay waan rajaynaynaa isbuucan inaan si gaar ah lacagta isha ugu hayn doono kana faa'iideysan doono aad buu u mahadsan yahay Khalid walaalaha Masha Allah ay hanbaliyada u soo wada qoray iyaguna aad bay u mahadsan yihiin markan sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa arday kamida ardayda Easy Way Line Academy waa ardayda lagu magacaabo Aisha Abdullahi Aisha waxay ka tirsan tahay akademiyada Easy Way Line Academy ardayda level 6 Aisha soo dhaw Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waan dhawahay aan aad baad mahadsan tahay aan Dr. Hanad waxaan maleynayaa in codkayga la maqlayo magacaygu waa Aisha Abdullahi waxaan ahay arday ka tirsan akademiyada San Forex ama Easy Way Line Academy ablankaygu waa Maama Fahmo level 6 ayaan ahay mahad oo dhan Ilaahay baa iskale marka koowaad marka labaadna waxa iskale macallimiinta iyo leaderska waqtigana geliyay aad iyo aad baan adigu mahadsan tihiin oo fursadan uga faa'iideysanayaa inaan mahad celiyo waxaan rabaa inaan maanta horta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda kasoo qayb galaysa habeenkan oo kale ee ah sahay ka qaada San Forex nasiib ayaan u helay alxamdulillaah yaan leeyahay macallimiinta ugu mahad celinaya waxaan sharaxayaa oo aan analyze ku sameynayaa lacagta la yiraahdo CAD GPY CAD GPY waxaan tagayaa monthly-ga bisha markaynu eegno aynu ka arkayno maxay heeday bilihii u dambeeyay been eegayna marka koobaad waxay ka arkayna bilihii u dambeeyay in uu suuqani ku soo jiray ama ay lacagtan ku soo jirtay hab down ah oo descending ah aan ka arkayna markaan trend line ka saarno qaab noocaas ayay u eegtahay oo sheegaya in uu suuqan hoos jiro oo hoos u dhaqaaqay bilihii u dambeeyay okay hadaba marka aynu tagnay daily-ga markaan tagno sidan oo kale ayay nashqada noocan ay sameysay lacagtu nashqada ay sameysayna waxa weeyaan equal high oo ah laba taabasho oo sare oo lagu tagay hab ascending ah lagu tagay trailing-ka ayaan saarannaa si aynu si fiican ugu aragno ascending-ka lagu tagay waka equal high lagu tagay ascending channel oo maxay heeday sheegaya saadaasha suuqan ama lacagtan inay tahay down inay tahay ayaan maxay heeday arkaynaa waxaynu tagaynaa 4 hour-ka aynu tagaynaa si aynu u sii xaqiiqsano ascending channel-kii waa kan weli wuxuu inoo sii sheegayaa inoo sii cadaynayaa inuu suuqani
tagi doono aan down wuxuuna halka ka sameeyay saddex taabasho oo koow ah iyo laba iyo saddex hoostana wuxuu ka sameeyay koow laba kii saddexaad ayaa lagu yimiday markii u dambeysay hab correction ah kadibna hoos ayuu soo daatay waxaas dhan waxaan ka arki karnaa marka aynu tagno one hourka okay one hourki waa kan si fiican ayuu noogu sii faahfaahinayaa waa kan challenge-keenii aynu kusoo haysanay four hourka iyo dhiigaba challenge-kan markii u horeysay uu bilaabmayey wuxuu ku bilaabmay oo uu kor ugu kacay qaab ascending ah qaab ascending ah noocaas ayuu ku tegay haddana qaab descending ah ayuu kusoo daadegay waa jananka dhexdiisii habkii uu jananka u samaysmay ayaan imka sharaxayaa wuxuu lug dambe ayuu lug labaad ayuu samaystay oo ah ascending ah waxaan ujeedaa descending ah ayuu samaystay oo noocaasa sidaas ayuu suuqu kor ku tegay oo jananku ku samaysmay saddexdii taabasho ee uu samaystayna waa kow iyo laba iyo laba kii saddexaadna waa kaxgaasra ka samaystay isaguna oo ah taabashadii saddexaad ee suuqa sheegaysay inuu hoos u daadegayo haddaba marka uu hoos u daadegayo suuqani wuxuu ku tegay hab ah hab toos buu soo dhaqaaqay rafasheer buu halkaa ka galay kadibna rafashada intii u dambeysay waxaa samaysmay correction baa samaysmay rafasha ayaa samaysantay waa markuu saddexaad taabasho ee sare uu soo sameeyey halka wuxuu ka sameeyey taabasho koowaad iyo tu labaad tii saddexaad ayaa hab rafasha ah lagu yimiday inteeda dambe kadibna suuqan wuxuu sameeyey hoos ayuu u dhaqaaqay hoos markuu usoo dhaqaaqay correction kale ayuu halkaa ka galay oo suuq uu nasasho ka sameeyey hab rafasha ah ayuu halkaa haddana ka sameeyey kadibna hoos ayuu u degay hoos markuu u degay correction kale ayuu halkaa ka galay oo sheegaya impulsive correction continuation correction kale ayuu halkaa ka sameeyey continuation ayuu intaas haddana ku sameeyey aninoo yar weyneeyo intaas ayuu haddana suuqi soo dhaqaaqay markuu soo dhaqaaqay correction kale ayuu halkaa ka sameeyey oo uu ka bilaabmi doonaa iminka bilowgiisii wuu sameeyey laakiin ma dhammaystirna correction kale ayuu halkaa ka gelayaa halkaa marka uu correctionka kale ka galo suuqan hoos ayuu u dhaadhacayaa ilaa iyo halkaa marka uu hoos u dhaadhaco wuxuu tegayaa halkaas ayuu tegayaa oo suuqan wuxuu noqonayaa sell buu noqonayaa intaasoo jeer buu iska soo daba daatay imkasoo correction tegay haddana impulsive correction continuation haddana imkan wuxuu ku jiraa correction buu ku jiraa bilow ah aan correctionka inoo calaamadiyo siaad si fiican uga bogataan correctionkaas imkana ku jiraa kadibna suuqan wuxuu noqon doonaa suuq correctionka markuu ka baxo sell ah ayuu noqon doonaa haddii uu ilaahay yidhaahdo weeyaan qaabka uu suuq inoo sheegayo markaan raacno haddii aanay warar iyo waxyaaba noocaasi kasoo daba bixin wuxuu noqonayaa sell ilaa iyo intaas
sel ila intaas ayuu noqonayaa insha Allah taasay rajeynaya taasay ku soo gabagabeynaya analyst-kaygii caawa aan ka mid noqday sahay ka qaadan Stanford macallimiinteeda aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhamaantood mahadsantiin Masha Allah iyo hambal yar aan u soo qorno Aisha Abdullahi oo ka tirsan ardayda level 6 Masha Allah Masha Allah iyo hambal yo aan isku raacino Aisha Abdullahi oo ka tirsan ardayda level 6 Easy Way Lane Academy sida quruxda badan ee lacagta horteena ugu falanqaysay u jijibisay una rajaynayna isbuuca soo socda in lacagtan caawa isbuuca noo bilaaban doona lacag inaan ka sameyno Aisha Masha Allah aad bay u mahadsan tahay waxaa halka ka muuqda miraha Easy Way Lane Academy ay soo saareysa markastana hortayna ayaan ku soo bandhignaa ardayda Easy Way Lane Academy oo macallimiintooda xiisadda kala qayb galaya Masha Allah hadii aadna la socoto gadaal nooga soo biirto xiisadda ma sahay ka qaado Sun Forex Akademiyada Easy Way Lane Academy ayaa ku soo bandhigaysa ardayada lagu magacaabo Aisha Abdullahi iyo sidoo kale ardaygii ka horeeyay ee Khalid Boqore waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo waqti wanaagsan Masha Allah waxay ka tirsan yihiin level 5 iyo level 6 sida quruxda badan ayay noogu soo bandhigeen waxay ay barteen bacadkanna ka barteen ayagoo weliba ardaynimadoodii ah Masha Allah markan waxaad ila soo dhaweysaan siina doona our CEO Engineer Maxamed Jaama Engineer soo dhow Engineer ka aad halay ula soo dhowey chat kan arko iyo sidoo kale Facebook live ka soo dhow Master CEO Engineer Maxamed Jaama waan dhowey walaal Dr. Hanad aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo macallimiintii caawa suuqa ku raaxaysanaysay guud ahaan macallimiinta oo dhan leaders ka ardayda asxaabta kale nagu cusub dhamaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan meel kasta oo dafaha caalamka aad ka joogtaan intii xisada caawa ku raaxaysanaysay bal hadda 77 soo taabo intii ku raaxaysanaysay xisada caawa 77 insha Allah macallimiinta ku dhiri galay 77 77 77 masha Allah wax badan ku darimaayo insha Allah waa soo ururin doonaa waqtiga hadii Ilaahay qadaro si gaar ah waxaan rabaa inaan hambal yar mar kale u ilaahdo Khalid Boqore oo dabcan ku sugan Burama iyo Aisha Abdullahi oo caawa iyaguna yaani dowladtu saad u fiican inay tusay iyo aqoonta suuqa dhex taala iyo say u barteen in la wadaago caawa Masha Allah hambal yar mar kale aan raano dhirigelin bay iga mudeen labadan arday iyo ardayda ka horreysayba ee panelka soo furi jiray ardayda kale dhan waxaan rajaynayaa in saaso kale ay panelka soo furi doonaan habeen iyo habeenada kamid ah dabcan hadaan marka aan in yar qaybta fundamentalka aan isla eegno aan u sheesla marino hayaha weekan laga saadalanayo horta si guud weekan jawigu waa sidee ardayda xisada ku raaxaysata si guud weekan jawiga suuqu waa noocee weekan iyo ku xiga iyo ku sii xigaba ila weynagii nirbaasho waxaan suuqa waxa way aqli ku darsamayn oraahay ismaal jir psychology ku darsama si guud maxay ka filanaa guud ahaan ha guud ahaan waxaan ka filanaa maxay in suuqu fasax iyo gali doono sida macallimiintii hore ay ku dhawaajiyeen ayaynu ayaa muuqata sida dadka mar hadii fasax iyo la galayo oo bangiyada ugu waaweyn xirmayaan doorka ku yaala adiga muxuu noqonayaa doorkaagu muxuu noqonayaa meelaad cabaysatid lacag oo suuqaada lacag faa'iido ka raadisid oo aad tilaa intaa fasax uu ku jiro ayaan xamaalanayaa mise inaad taxadarkaaga iyo feejignaantaadu inay aad u farabadato timekan weliba timekan oo kalena waxaan ku talayaa markaasoo kale ardaygu inuu isdhiso waayo suuqani ma cararayo ma xirmi doono ardaygu inuu isdhiso oo waxbarashada uu xoogga saaro waayo ardaydu way ku kala duwan yihiin meelaha ay marayaan xitaa hadda level 5 ama 6 tahay xilliyada fasaxo kale waxa laga faa'iideysan maxay dib baa muraajaca loo soo bilaabaa waayo taasi waa talada guud weeyaan iyo in weelka bilaabanaya caawa in suuqa taxadar laga sameeyo waxa dhici karta trade inaad gashid trade-kiina uu ba dhaqaaq waayaba ranking baa la qaatay waxa dhici karta inuu dhaqaaq waayaba oo aad ka shakidid moobilkaagu miyuu daaran yahay mise wadansan yahay ma internet-kii baa ka tagay oo aad tiraahdo moobilka mar badamiyo soo daar ciladdu waxay ka haystaa ila wixii dhaqaaq buu sameeyaa baa dhici karta marka taa insha Allah qorshaha ku darso waxyaabaha uu sheegayo website Forex Factory haddaan isla eegno hadaba si guud isniinta iyo talaadada news waaweyn oo big ah ma jiraan
maalmada arbacada hadaynu eegno iyana miis weyn oo big ah ma jiro hadaynu eegno khamiis iyo jimcaha oo nimaadno maxaa marka toos u bilaabanaya toos maxaa u bilaabanaya khamiista wadaa bisha afaraatan tahay toos maxaa u bilaabanaya fasaxii ayaa toos u bilaabanaya bangiyada oo dhan badi waxay wada geli doonaan fasax afaraatanka bisha u bilaabanaysaa lacagta yuurada marka ugu horeysa dhaqaajin doonta jimcahana waxaa bilaaban doona marka AUD NCD iyo warkaas oo dhan saa ku soco CHF Euro GBP USD wixii waa kuwaas waa daayeen wiiga dambana isaga warkiisa daay oo shaqa maba jirtaba inta hadda ila fahanteen 777 igu sii inshaalla si aan uga socdo guud ahaan fundamentalka waaya qaybta labaad xisada aan gelayo waxa weeyaan waa revision muraajaco inaan idila sameeyo muraajaco inaan idila sameeyo waaya arday badan baa laga yaaba maskaxdiisa inay ka guuxiso war suuqan see loo falanqeeya caawa indhahaaga maxaad ku arkaysa laba arday oo kula mid ah inay suuqa hortaada ku falanqeeyeen maalkiisa oo weliba sidii macalin professional oo kale inay suuqa u qaleen oo time frame fog kasoo bilaabeen oo ka hoose yimaadeen oo suuqa jaha u direen okay waxaa laga yaaba caawa haddaad arkaysay maalmo yar kadibna haddii alla idina aragtid iyagoo ka mid noqday liiska macalimiinta lagu daray marka maxaa adi kula gudboon haddaba waxaa kula gudboon inaad haddaad ardayda labada arday hadda lambarkooda hadda haysana caawa luuqa ka wacdo tirahay warwar maxaad samayseen se wax u barateen waqti intiin la geliseen hawshaasa kuu taala si guud marka haddaan suuqaba u dulmarno qofaan suuqanba aqoonba wuxuu ku yidhi waruuxa horta laga shaqaynaya waa maxay maxaad odhan lahayd balcomentigc waxaan waa maxay laga shaqaynayo ayuu ku weydiiyey maxaad u sheegi lahayd caawa asxaabada baa laga caawina facebook naga daawanayso laakiin kusofti fiican baan ka haysan waxan yuusuf axmed waa isku bedelka lacagaha yuusuf ay usoo horqaray jaamac baa ku xigay maxamed axmed baa ku xigay caawa ku xigtay maxamed maasha allah waa farabadiin waa fagax waa isku bedelka sarifka lacagaha adduunka waaya su-aasha laad kuweydiiye waxa weeye haddaba halkan sumforex ama easy wayland academy maxay tahay maxaad odhan lahayd ma meel dadka lacagta ka ururisaa oo dadka tiraa lacag baan idinku shaqaynaynaaba mise waa madal wax laga barto maxamed guuleyso maasha allah maxamed ay usoo roqray haye commentigaaga isi ikraan sidoo kale waa ujeedaa cabdixakiin ikraan cabdifitax sheekh maxamed axmed guuleysta dhammaanteen farriinta alqaasa waa maxay halkani waa goob laga barto suuqa loo yaqaano forex xirfadii ayaa lagu baraya waa iskuul ama waa mahad laga barto cilmiga forexka shaqo kale oo qabto haba yaraatay ma jirto cidna lacag kama qaado cidnana lacag uma shaqeeyo qodobka siduu cad yahay one insha allah isoo war waaya haddaba suuqan sidee uga shaqaysanaya waxaan u baahnahay maxay falanqayn in qofku uu falanqeeyo tabis marka waa finalisis imisaa loo falanqeeyaa nooc ayaad soo baratay haraba si guud inaan waxba u dulmaro maasha allah waxaa igu soo horqoray ardayga la yidhaahdo cabdixakiin cusmaan maxamed cabdi cawil xasan cilmi xaaji cabdilaahi muxiyiddiin waa tirabeel saddex nooc ayaa suuqan sidiisaba loo falanqeeyaa saddexdaa nooc maxay kala yihiin hadda bal hadda iisoo kooba ii sheeg waxay kala yihiin saddexdaas nooc waa technical analysis fundamental iyo sentimental cabdixakiin cusmaan ayaa saddexda israacay eeg maxaan rabaa inaan kor suuqaba kaa tuso gebigiisaba aynu kor ka eegno gebigiisaba aan kor ka eegno saddexdaas nooc ayaa loo falaqay waa technical iyo fundamental iyo sentimental waaya laba ayaynu iska dhis waa labadeed inkastoo dadkii kula duwan yihiinoo qaar ay technical keliya degan yihiin qaarna fundamental degan yihiin haddana anagu waxaan ku nadiyad waxa kutay maxay laba iska dhis oo maskaxaada ku hay waa technical iyo fundamental warkaasi waa kudaayay waa isoo qoray ardaydu waa fagax ma insha allah waa fagax ardaydu waa isoo qoreen waaya fundamentalku isagu ma dhib badna waa concept waani hadda ku dulmaray waa newska adduunka websitekaasna waa lagala socdaa idaacadahana waa lagala socdaa waa jawiga guud adduunada se u socota weeyaan technicalkuna waa maxay waa inaad ula kala baxayd waaya technical marka laga hadlaya haddaba imise nooc baa la isticmaalaa technicalka imise nooc ayaa technicalka lafsiga la isticmaala bal psychologyahan igu sheeg hasii dhex gelgeli technical saddexaas nooc maxay yihiin bal hadda ii sheeg bal saddexda nooc adisoo jaamac uu soo qoray maxamed uu soo qoray technical saddexaa ii sheeg
هيا صدق ناس عن ربا ما يلك الآن سؤال شرعي ليه ما تشوفين ما يلك أي ليلة عدم بخرج غير هذا يقولوا بقول شيء ذا وحيو صهر قري شوفها الربي معكم إذا ما شاء الله وان هيا شوفي هدرتو وان هيا وان هيا سيجود أظن سوريين وحلونا كرتا تكني كات مرك الله يعليه وحلو قري يا محي ماركت ستركتشر كو ماركت جيومتري لابو إيو إنديكيتورز هذا قروي صهرين ما شاء الله صدق هذا مالك ورعاوة سلط دانو وإنديكيتورز ده كتر الجريا ده ماركت ستركتشر كتر الجريا إيو ده كتر الجريا محي ماركت جيومتري مالك ورعاوة أن قبل إنديكيتورز كا إمسا لو قريبيا indicators imsa loo qaybiya ma sha Allah labo ardaydu waa fagaax halkaas iyagu iska aadeen ku dheeraan mayno markaas structure imsa loo qaybiya markaas structure imsa loo qaybiya saddex nuxubad aan waxa raayaan kor ka wada socdo adigu halkaas buu sa dhigan sala garanaya markaas structure ka saddex ayaa loo qaybiya okay saddexda markaas structure bal hadii kala macneeyo maxay yihiin saddexdaasi haye soko harf harf iyo soo qorada rafid waan kula fahmayaa haye marka structure saddex loo qabiyo ma sha Allah laba ayaa halka isoo xud ba laba isoo isoo raaciye caawana laba isoo qortay kiis saddexda ay maqan saddex ayaan rabaa haye ma sha Allah caawas caawas saddex halka ay caawo ma sha Allah soo qoraa Cabdirsaad oo joogta Hargeysa caawas saddex caawa isoo kay raacsay شامع واسنك هيا خالد إبراهيم بنك هيا وائل بلامت وهم هاي واترينز أما أب ترين يداون ترين شكل هالك هذا إسا يوم هاي سبورت يوم رسيستنسي ولا بد ولا ذكر دون يوم نوع عصب هذا إيه كده حسب اسمه أو لشاف باتنس نقصد هذا سوق أو سمع يوم أوكي كسي جود ميجا هيسا سد حاس باسنا لا قبيا سد حاس أي سنا لا قبيا ويا مركل الله هلا يوم marka geometry-ga haye isagana maxaa loo si kala saaraa marka geometry-ga ama maxaa waan sa marka laga hadlayo marka geometry ardaygaan fuud baan rabaa haye marka geometry waa u jeeda ma sha Allah ilay dwayfis haye fibonacci retracement iyo asna loo isticmaalo labadaas ugu waaweyn wax la isticmaalo marka laga hadlayo maxay iyaga laftooda si daadanaya laakiin si guud marka guud ahaan suuqan foor ka soo dhan waan ina summary caawa kugu sameeyay bilow ila dhamaad waxa sa marka la si galgalaya oo marba qayb la jaraya oo qabarba qayb la baranaya dhamaan waxa soo dhana aan ka hadlayo iyagoo bit by bit ah xagaad ka helaysaa ku diyaarsani xagaad ka helay ku diyaarsani website keenay easy way line academy ayay ku diyaarsan ma sha Allah adigu marka waqti gali waqti si intaas inta aan kaga tago update yar hadaan dabayn siyo academy-da isu weelayn academy xilligan imisa luqadood ayaa wax looga bartaa imisa luqadood ayaa wax looga bartaa Allah isoo qoray laba laba luqadood badi soo kala qorowada luqadood Maxamed Cabdi Cawl ninka ma sha Allah loo soo qoro ninka ma sha Allah loo soo qoro ninkaas waa update luqadda saddexaad lagu soo kordhiyay oo uu soo qoray saddex luqadood aya hadir available ah luqadda saddexaad lagu soo kordhiyay taas waan daaraya idinka in weydiiyo waxa ku hadasho luqadaasi inaad ii sheegtaan hadii aad leedmo wale wana study Fatimada wacu wale wana trade kutumia news wao huo wanatumia websites kadhaa kutafuta news ile website ya kwanza au tumia ni Bloomberg TV ama bloomberg.com kutafuta news ya forex pia kuna forexfactory.com hii ndio inatumikwa huwa zinatumikwa sana na pia kuna weye maxay ku baxaysay ma sha Allah waa la soo qoray arday uu soo horgalay luqada fahmay ee magacyada soo qoray wuxuu noqday maxay aan kor u noqdo english iyo somali aan kor ku arkaa luqada saddexaadna wuxuu noqotay ee aad wax ku baran kartid maxamed cabdi cawl baa soo qoray waa kay sawaxili ama sawaxili luqada saddexaadna waa taas iska ilaali tartanada ayaa lagu gaadin saddexaas luqadood ba available ayay ku yina akademiyada adaba isu weelana academy xagee u socotaa ducada ma raacaysaa ma insha Allah ma tiraada xagee ku socotaa
هذا الدور كأي بعد من أرضيه هذا اللي بسويه هذا جاي بسويه إنه صوص إن شاء الله صار معلمين تقول السن معلمين تروح حسب يصير هذيان صوص هذا من السوق جار وصوص صوص إن شاء الله كل راح يستيزوا لنا كرمين إنها سيا بسوي كوي عدو ما سنتين دمانتين قول بنزير جنيا بل كينوا وحبروا شغيسه دن وارمي سيد وركاره back to you دكتور ما شاء الله أد بوم هتسيني CEO إنجنير محمد جامع ما شاء الله سيدا قروح ذا بدن قيد تعرفن لما أنت لك إيه سيدا كلا أبديت كابو إندوسي ما شاء الله CEO إنجنير محمد جامع أد بوم هاد علينا هنا يدمان أنت حيس ذاك قريب كشيء مركز نوحانسين يا ليدر ليدرسك كاترسن Easy Way Line Academy قار كاترسن أيانسين يا waxaan markaa horaysiinayaa maamada ayaa joogto maamada teamka maamada Easy Way Line Academy maama fahma ayaan soo dhaweynayaa maama soo dhaw salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat meel kasto aad iga dhageysanaysaan waxaan markaa ugu horeysa salaan gaar ah salaamaya our CEO labadeeda CEO maxaan jaac sahal iyo sharmaarka abdirsaaq waxaan ku xijinayaa macallimiin tayada een khibradda iyo isku darsaday ma sha Allah tabaaraka le aqoonta isku darsaday dhamaantood anoo aan haatan magacyadooda hal iyo laba iyo saddex ka sheegayna kulligood si guud wada salaamaya mar saddexaad ka leaderiska ama hoggaamiyeyaasha marka afaraad ardaydayada aad ka qaaliga noogu ah marka u dambeysa waxaan salaamayaa marti sharaftayada haday 99 naga dhageysanayaan iyo haday YouTube iyo Facebook naga dhageysanayaan iyo haday dib ka dhageysan doonaanba waxaan leeyahay idinkuna agtayada karaamad ka mudantihiin inta dabadeed waqtiga waad kooban runtii xiisadani waxay ka mid tahay xiisadaha aan ugu tala galnay umadayada magaca Soomaali sheegata inay kaga faa'iideystaan waxa annaga Ilaahay nasiiyay ee aanu haysano haday tahay aqoonta haday tahay akadeemiyada inay ku ogaadaan haday tahay maasha Allah macallimiinta haday tahay leaderiska haday tahay maamulka iyo managementka kulli waxa weeyaan inay bal dadkayaga Soomaalida ihi inay ogaadaan waxa aan haysano waa very rare yaani company ama akadeemiyad for freely intay soo fariisato halka sida waxa ay haysato umada dadka u la wadaagta waa sadaqo waa qaybta sadaqada isbuuca waa sadaqada sitimaanka ee some forecast sahaydu ma sha Allah tabaarakallah waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo si gaar ah ugu mahadnaqayaa labadii arday ee caawa sida quruxda badan leh walaalahooda Soomaaliyeed iyaguna u tusay cilmiga dhexyaala akadeemiyadan annaka dhan maalmaan arday ahayn annaga dhan maalmaan arday ahayn maalmaan bilow wada ahayn yaani wax kasta oo la bilaabo oo hadaf iyo heegsile in laga mid keeni karo exactly labada arday waxa ka muuqanaysay kalsooni waxa ka muuqanaysay aqoon halkay ka keenayn de meel kale ma aha Easy Way Line Academy ardayga banaanka taagan ee 99ka dul joogtada ah bendinada yada dul joogtada ah wax dhigadhigeeyo hanna degdegayni xilligi soo dhaqaaqaaga la marayay ku soo dhiiro oo ku soo dhawow akadeemiyadeeda Easy Way Line Academy waxa ku jooga oo ka maxay ku qaabilaya ama leaders ama macallimiin runtii naftood horeyaal ah kula wadaagaya waxa ay haystaan ama waxba ka hakranaynin jacel adigu inaad horumarto siday iyaguba u horumareen maaha qolooyin kilo dhan jiray dadkan jecel in iyaga laga dham maaha annagu aimkaan leenahay waxa weeyaan waari may sida war ka hado hadalka biidnillaahi raxmaan macallimiinta iyo leaderiska iyo maamulku kulli sifaha way wada wataan ardayda soo baxaysa macallimiinta ana sida labadii arday caawa banalka saarnaayo kalena wadadaa la jeexay wada qaadayaan waa macallimiinta next few days ka soo socda next months ka soo socda year kan hadda foto inagu soo haya maalmo kadib next year buu noqonaya maxay ahayto sanadka cusub waa tagayna kana noqonaya last year ayna maanta caawa joogno marka waxaan idin leenahay oo aan idinku baraarujinaynaa oo idin sheegaynaa
war waxaan haysano dad ma wada hayo waxaan haysano dad ma wada haysto ma soo qeexi karno habeen dhan baa lagu sharxaa oo laga sheekeyaa waxa dhex yaala akadeemiyadan indhihiinaadna ku aragtaan sadar muqdaa su'aal ka dhan ayay Soomaalidu tiraahdaa ya ama waxa yacni qocad ceed daa saab laguma qarin karo iisi weyleen akadeemina waa saas oo kale lama bilood saddex bilood ardayda ku jirtay waa profitable traders maanta gacantooda kalsooni ku qaba meel ay ka dhacdo in history-na ma jirto la joogayaga waxaanu ka dhiganahay tukaamada marar badan baan tusaale soo qaataa tukaamada lagu iibiyo barafuunada haddaad gasho haddaadan soo iibsanin xitaa inta aad dhex joogto riix udgoon oo maryahaaga soo raacda naftaaduna u bogaysad ka helaysaa haddaad laakiin tagto meelaha kabaha iyo lagu sameeyo ama biraha lagu tumo dee maryahana dhimbilaha kaa gubaya meelaha kalena dee urkii qadmuunka dhegaysana taayirada iyo kabaha la gubayo annagu haddaba waxaan la mid nahay tukaanka barfuunku yaallo la joogayaga nala joogtaan ayaa faa'iido ah waa idin jecelnahayna jacayl aanu idin jecelnahay ayaad nagula joogtaan waxaanu diyaar idin lanahay inaanu idin soo dhaweyno oo qalbi furan iyo gacmo furan idinku soo dhaweyno laakiin adiga kaalintaadi baa maqan ma buuxin karo gaabka adiga booskaaga aniga ma buuxin karo kaygiisa diyaar baan kula ahay macallin walba iyo liider walbana waa wada aniga iyo boqol jeeriga sii fiican intaasaan kusoo koobayaa wiikendi wacana wanaagsan nabadgelyo asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله